waxaan nahay qayb ka mid a guddigii gurmadka abaaraha ee degmada Baladxaawo. Horeyba sida aan TV-ga qaranka ula wadaagnay warbixinteennii koowaad, haddaan ku hormaro lacagta noo soo xarootay oo aan degmada Baladxaawo ka aruurinay waxay noqotay 13,038 dollar oo Maraykanka ah. Lacagtaas iyadaa waxaan ku samaynay biyodhaamin. Biyodhaamintii aan samaynayna waxay isku noqotay 70 booyadood. 70-kaas booyadoodna waxaan u kala dirnay dhul kala fogfog oo maaragtay ay ka mid yihiin waddadan maaragtay Ceelwaaq iyo waddada Garbahaarey iyo waddada Luuq. Intaasaan u qaybinay, waxaan gaarsiinay biyahaas dhul ay ka mid yihiin degmada Garbahaarey, degmada Luuq, degmada Doolow, degmada Baladxaawo iyo degmada Ceelwaaq. Intaas dhul ka kooban baan gaarsiinay biyodhaamintii aan samaynay lacagtii 13,038 dollar ahayd. Waxaan baaq halkan ooga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, khaasatan kuwa gobolka gada kasoo jooda jaaliyadaha. Dhammaan waxaan leeyahay dhulka waxaa ka jira abaar aad u ba'an, ilaahay nasrigiisina waa la helay alxamdulilaah, meelo badan baa laga cabay. Waxaan leenahay marka insha allaahu wixiina soo gaaray oo gacantanada soo gaarayna way baxeen, si wanaagsan ayay ku baxeen sida guddigii hore ee qasnajigu u faahfaahiyey. Marka waxaan baaq halkan kala wadaagayaa oon rabaa inaan idhaahdo dadkii weli way ooman yihiin, oonkii iyo dhibkii weli wuu taagan yahay, ilaahay baa naga bixin karo. Laakiin haddii la isgarab istaago aada baa dadka loo waraabin karaa. Annaga meelihii hadda aan waraabinay dadka aad bay u dhibanaayeen, ilaahay baa dhibka ka qaadi karo. Laakiin aad bay ugu naxariis ilaahay bay ku heleen, xoolahoodii baa cabay, ayagii baa cabay. Waxaan rabnaa marka ilaah subxaanahu watacaala inaan u barino dadkii walaalahood oonka la qaybsaday inay ka saaraan, ilaahna subxaanahu watacaala sabab uga dhigay. Biyahaas faraha badan oo la geeyey way kala duwanaayeen, waana kala meelo kala fogfog ama kala dhib badano kala qiimo ah weeyaan, oo aad u kala qiimo sarreeyey. Waxaan marka rabnaa inaan ilaah u barino dadkaas la baxay biyahaas inuu ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, xawdka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu ka waraabiyo. Waxaad la baxdeen annaga intiina soo gaartay waan gaarsiinay walaalihii oomana, ayagoo weli u sii baahan, ilaah nasrigiisana haddeertaan uu bilowday, meelana uu roob ka da-daayay, meelana weli sidii ay weliba badanka gobolka uu weli sidii oonku uga taagan yahay. Dad badanna waxaa jira dadaallo wada oo iskood isu xilqaamay hay-ado ay ka mid tahay hay-adda Raxma, mooasada Raxma oo hadda iyagu biyodhaamiskii gobolka oo dhan ka bilaabay. Waxaanan leenahay weli way u baahan tahay gobolku, xoolihii baa baaba'ay, dadkiibaa qaar dhimanayay. Dadka muxsiniinta oo walaalaha muslimiinta oo ku jooga iyo ku maqanba oo naftooda dadkaas abaaraysan oo dhibaataysan u hibeeyey shirinkoodii iska qaaday ayaga siiyey, waxaan ka codsanaynaa baaq kalaan u diraynaa. Abaartu weli waa taagan tahay, ilaahay fadligiisa, inkastoo meelo kore oo Ceelwaaq gaarkeeda ay nasriga ilaahay uu hadda ka bilowday, dadkaas oon iyo baahiba way haysataa iyagii duunyadoodaba gacanta lagu saadayaa. Raashinka dadka la siiyaa duunyadana la siinayaa. Waxaan marka in ka codsanaynaa oo codsi kale in kugu soo jeedinaynaa dadka walaalaha oo muxsiniinta oo shalayna xoolahooda kuwa jooga iyo kuwa maqnaaba la baxay inaad soo kaalmaysaan.